deegaanada ay ka kooban tahay qowmiyadaha guud ee waddanka Ethiopia oo ka duulaya baaqii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in qurbo joogto ay dalka dib ugu soo laabtaan, adduunyadana loo muujiyey dalka Ethiopia inuu yahay mid nabdoon, iyagoo ka duulaya awaamiirtaasi uu bixiyey ra-iisul wasaaraha ee ah in ay dalkii dib ugu soo laabtaan, waxaa deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Ethiopia kusoo qulqulaya dadka u dhashay Ethiopia ee iyagu ku maqan waddamada dibadda. Dayib Axmed Nuure, wasiirka qurbo joogta iyo maalgashiga deegaanka Soomaalida, ayaa sheegaya in qurbo joogta in ay dalka kusoo laabtaan ay fursado muhiima u tahay deegaanada Soomaalida, taasoo ah in ay maalgashi sameynayaan isla markaana kobaca dhaqaaluhu uu noqonayo mid kor u socdo. Qurbojoogtu waxay ku rumaysan yihiin cilmi ama cilmigu oo kaliya klaaska inaad fadhidood ku barata ma aha, si informalaad ku baran kartaa. Marka maadaama intooda badan ay la dhaqan yihiin bulsho dhibaatooyin badan intay soo mareen la tacaalay oo ka gudbay, waxay inooga soo koobayn karaan maaragtay teknolojiyad iyo karti fara badan. Waxaa kale oo ay ku hubaysan yihiin waa dad shaqaysta markay dibadda jiraan. Soomaalidu inta badan saan in badan ma ka soo wada hadalay marka gudaha waddankeeda ay joogto, yacni in badan inay aada u shaqaystaan kuma dhiirana. Laakiin marka ay baxaan, runaantii waxaad soranay dadka baxa, dadka actifka ahaa marka horeba, yacni ay shaqada ku abuureyda marka ay baxaan, laakiin waxay noqdaan dhanka ganacsiga dadka ugu firfircoon, aqoonta iyo maaragtay dhanka ugu horreeya noqdaan. Marka sidaa darteed, hantidii iyo cilmigii iyo khibraddii aad ka soo qaadateen wadamada hore maray inaad qayb kaga noqotaan sabata bixinta bulshadeenna. Waxaad ogtihiin bulshadeenna nolosheeda had iyo goor waxaa ku soo noqnoqda abaar, abaaruhuna way sii jiri doonaan. Markii dhaqanka isbeddelka cimilada aad doorto, adduunku sida u yaallo iminka aad eegto, yacani way sii badanhayaan abaaruhu, ma sii yaraanayaan. Waxaa loo baahanya marka laakiin inaan kobcino u adkaysiga bulshadeenna, bulshadeenna qaab ay ugu adkaysan karto abaaraha dhacayana u diyaarino. taas marka waxaa aasaas u noqon cilmiga jaamacadda laga qaadanayo, khibradda qurbojoogta ka imaanaysa, dadaalka xukuumadda ay wadee samaynayso. Marka sidaa darteed, inaan abuurro baan u baahannahay 10 ama 20 sano soo socotaba bulsho u adkaysata abaaraha, ee aan 3 walba la odhanin dad baa dhammaanaya, xoolo dhammaanaya. Runaanta risoosiga waan haysanaa, laakiin qaabka looga faa'iidaysan lahaa wax badan naga dhiman yahay. Baaqa ra-iisul wasaaraha ee ahaa in ay qurbojoogta dalka dib ugu soo laabtaan si reer galbeedka loogu muujiyo, warar uu sheegay inay been abuur tahay taasoo laga faafinayo Ethiopia inay ragaadiyeen colaado, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kusoo qulqulayeen deegaanada uu ka kooban yahay dalweynaha Ethiopia. Siyaad Heer Sare Telefishinka CPA Jigjiga. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.